madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka puntland axmed cilmi cusmaan karaash oo shirgudoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada ayaa guddi heer wasiir u xilsaaray xalinta colaad ka dhacday deegaanada lagu kala magacaabo saax meygaag iyo sidoo kale sanjabshe oo katirsan deegaanada maamulkaasi puntland gudigan heerka wasiirada ah ee madaxweyne ku-xigeenka dawlad goboleedkaasi puntland uu magacaabay colaada saax meygaag iyo sidoo kale sanjabshe ayaa isla maanta go-aano kasoo saaray waxaana ka warbixiyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalk iyo dimuqraadiyadda puntland maxamed axmed kuland oo sheegay inay waxyaabo badan ka qaban doonaan colaad beeleeda halkaasi ka socota ciidamada puntland waxaa la farayaa oo ku howlan dhexgalka dadka walaalaha ah ee halkaa ku dagaalamay inay si buuxda ula wareegaan goobihii shaqaaqadu ka dhacday waxaa kaloo la farayaa beelahaas walaalaha ah oo halkaa dhex maray inay dhammaan odayaasha iyo waxgaradku ka shaqeeyaan iyo ciidamaduba siday u kala tegi lahaayeen goobihii loo calaamadiyey oo ahaa boocame iyo birta dheer guddigu wuxuu codsanayaa inay odayaasha iyo waxgaradka iyo nabadoonada iyo ismadu ay uga howl galaan si buuxda si loo joojiyo shaqaaqadaas oo loo soo afjaro waxaa kaloo guddigu runtii u xil saaran yahay